ayaa si toosa nagala socotaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sayid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo telefishinka qaranka si uu ugu hambalyeeyo shacabka Soomaaliyeed ugana hadlo dareenkiisa xafladda Caleemo Saarka ee maanta dhacaysa. Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa u sheegtayba maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay taariikh kale haddana ay sijilayso. Dhammaan waxaan leeyahay waxa maanta dhacaya iyo meesha maanta Soomaaliya ay joogtaa waxaa mas-uulka ah oo ammaanteeda leh guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u rajaynaynaa inay guulo kale waaweyn ku sii tallaabsana mustaqbalka dhowaad ee Aliira. Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay mudane madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa xafladda Caleemo Saarka madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la doortay mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.